Abdiyo beryan wan ka gooyi gaba yararte Merku tuushku wada guuxay baan kayga gabsaday Gubni dulina baa lagu salliday waanay gigayaane Hee mashiga gelele fiyo gurucya dheerte Gofani ya dibiq baa cuniyo shirin gabareye Huriya miidan baa ganayso guysay sedahaye Dhoblay baa gola kaga jirto mansadii godaye Gogay chuniduga buuxsanto waga dandabade Geber gaashay gudantayo garuf ya dilaye Anun hadalka golaftan iyo goddi uga jeedin Gorgorradan imaan beelay baan geeska marayaaye Haddan hadalka geel daqfog iyo gudka gore saaray Hashi gorofka lagu maalay iyo gawihi iyo dhilka Gawe to garba la gala labada gorode Gucho iyo gani iyo ulbay gawda ku hayane Hagle geel guntigu qadi wa gelina mayane Inkasto lagana agoyod nadi ku gulgusho Gari maya qaatuhu baroor gobta layseloe Mar haddaan si gudul qaado mariyo gerarka Gabnaay dina lidete gudir banahaye Gorofka lai marina ya boqol kuno gore Gabbaan iyo nin gawr gawre yana waka gara nuge Iga gunud midlo gu xayaan edin gar waqsin Afarta siwa gaxda xore gogol di gede Balan gala yixi bahada ye gibisha turyayo Irku uxu gudna adaba merku gugu hila ayo Wainu gulamiyo ufiyo galaha kenaye Waxanu gaguleye yaddanku galgal bixiyo Abdiyo wina gurdamu giliye labtayda Allayle ninki gasa baxay woy mahgarane Isga furinta iga salon leigu garine Guntigan shulla haggeye iyo labada gunyode Goasha laban chideya goriyo ayyane Hadba garan gariyo bildegtan soqod ku garaye Inta gudan kamidan chugin banga anto galaye Gogadu way badatay yoriyo gerare Uche dada haddan gado hon gubodo ku tabto Aur kaygu wukala go gu haddemin waye Dibida gula horaysi yo labada gisode Afarti gudnabu baryahanka gagala irshaye Tawad lagu gagabaya keddi girka zayntalahe Hadba dub girir baan lebo qonu garaaye Waka buki golon golin gida sarahayne Giddi maalin tibu tisqin garga kahayaye Kolbatu shunu guhayu gilaw kusiyaye Tiftu gubulidi xayliyu gurur shaygalmaye Galufti yu abir salaglu gudubu turaye Gunguma asigu labada horik kigigigisiyaye
waxba hadalkayan guri fogin kuna guud marine. Google qaac le gaaf diran iyo guri la seensaabay, amba inaan ardaaga ka galo wow golmoonahaye. Gabadh quruxsan midangatoy iyo golola marina, intan guday intan gobayen gees walba u rooray. Goob jooga waatad ahayd goriyo ayaane, god biirse iyo ciise iyo ganka sacad muuse, guban iyo ilaa saaxiil iyo golis intaa taalla. Geti tele ila gacan libaxtan iyo gaashamo, qabiil gaar la iga gogli iyo geeshka habar yoonis, giddi habar jecliya musayaal nimanka loo gaadho. Gelingaalle guddiga nugaal iligaraarkeeda, badda garacad meeshiyo goldheer gudubsinka xebta, gashiish iyo dhulbahanta ilaa beri guntii oo dhan, gadhcasiyo ma jeerteen ilaa guri ma reexaana, gaalkacayo caydhiya saruur nimanka loo gaadho. Gel gudood kismaayeye chubiyo gediya boosaaso, gobolada shabeeliyo bokooludubka gawdida, xamar goon yehediyo haweeye lebede geesoodba, gareeyo ilaa gerigayiyo godanka mooyaale, gaadsaniyo shariifiyo halkiyo guriga sheekhashta, godayeyo gaadeen ilaa sibiye geeloo kor, garloo gubay golaha qaaliyada gowlaliya faafan, gurdumi iyo awaar iyo gurracan gulungulka koore, geli meesjid waaqiya bartireetan iyo guyowe, gadhkayo gol guraysiya ilaa saylac gudaheeda, beli gubadle arabka gobta geedlabka isaaqa, godkan hereer gudaha ciida galeetan iyo gaarowde, gambadhiyo garduuriyo ilaa suguma guudkooda, cidhiidhyaha goshoodiyo halkuu geelayagu daaqo, soomaalidu geeyaga ay degtiyo gebi ahaanteeda, meelaanan guurdoonku marin waanan garanayn. Gabbal dhacay cadceed gabatiyo waqle laga guuray, injabad guuna meel gure casiyo gelan galo maara, heni gabadh dhul gireyaday iyo gawya iyo laago, arli gelowga iyo finta iyo ciyowgu gohayo, wax badan buu gabaahir habeenigu soo galaye, wax badan baan gudoodiga mirtii jidhay geedahaye, halaq gamaasan jebis guxaysiyo xanashta oo guufle, wax badan baan maskaylansan iyo god ku joogsadaye, orgongolos lebahal goman iyo gol waxsanaynaysa, gocomaale ariyo shabiilka jadubayoobay, gaaruflow dhurwaayiyo dugaag sabar ku gootoobay, wax badan buu libaax gowleeya ganigu isigaye, wax badan baan geliilyada cabsidaa yargaa tamaye, gulufiyo colgee damahay iyo gaada soconaya, wax badan baan u galay ayaroo lay gabraarsadaye, wax badan buu rasaasigu gambiyey gaadhmirtii dhexe, geren nugday iyo deeradiyo godirkii iyo cawsha, saryangeesa weyn iyo biciid farowgu goobeeyey, gumburiga nafiigtamay iyo yarista gaagaaban, wiyishoo gadoodiyaarba gacanka jiidaya, gorayada wax badan baan didshiyo gerigii dheeraaye, cirgodladay gufaciya hilac kirir gawamaya,
وعبادن بان قد قد سعرتي يو قيد قايبا قبادن دا دايرتي دعدي يو قوري يتشوب قبا يو حباناني يدولان لغي قيونين وعبادن بان قلوبنا كماري قرها بين دومي وعبادن بان قعمها لابتيون قلي يفرعي قول عزيه كلي دهرته قن يدو يلاطي وحبادن بوچي دشانو قوي سودي قوي قوباي وحبادن بان قعلي قوري يو قول كلاسماي وحبادن بان قل حوت صحيدي يو قوري لستيدي وحبادن بو وركيقي وقالي قالي يا إسلامي انتي هولي قادو قدان لغا قيونين وحسانة دل قسو قوين يا اما قسو قبشي كيساس قي يباني سهامدي بواقار ولي راد كيبان قراها يا چيران قدبا ان شاء الله هو انسو قلبين قوش كان ناي دورا